السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناتسن مركلة كسر لوادة حنا أن أجاه الله يسيد السجن أما هو فن الله سمي وربحنا ذا مقال كايو فيلم ذا راد ريكا هدية بوجن كو عصبت هاي فضلا راع أمر ركمو سئد دربة وهش مقال ذا أن هل كان صارجو مستقبل كا سدوك عليه فضلا باق أما فرين مدون حق هو سيجو رهب سيان السجود تيو إن أم معنى يوم علىها ومجد قلو أما نصو بندجو موضوع يباهي لقب waagaa muqaalkan kii ka horreeyay waxaan uga hadlayay xulashada ereyga hadii aadan daawan muqaalka fadlan halkan kore ka daawo sabay muqaaladan taxanahay isugu xirxiran yihiin inaad kuwa hore daawatana waxa ay gacan ka siinayaan inaad saani u fahamto kuwa xiga taa hadii aan halka ku daayo muqaalkan maanta waxaan ku eegayaa waxaan ugu yeeray xeesha qisawarinta marka si fudud loo dhigo sida aan horeba u soo sheegay sheeko waxa ay ka kooban tahay saddex marxaladood marxalad bilow ah mid dhexe iyo mid dhamaada daawo qaybtan uga hadlay miisaanka sheekada si aad u fahamto dhanka doonta ayaad ka bilaabi kartaa si aad sheeko u wariso marna kuma qasbanayd inaad halka ugu horeysa ka bilaawdo walaa way inta badan sidaasi u dhacdo halka doonta ka bilaabe waxa ay sheeko tahay marka qofka aad u wado aanu si qiyaasi karin biyadaaga waxa ay sheeko tahay marka sekinkii gudbaba qofka ku daawanayaahi uu ku sii dhasho walaac talan iyo tolow sideebay wax noqon doonaan hadii uu qofka biyadaaga sii qiyaasi karo waxay u badan tahay inuu ku dhayelsado uu ka gudbo waa inaad qofka u diri karto wadooyin kale ee aad misana ka soo celin karto wadooyin uu isagu istusay aan tusaale soo gudbiyo sheekada soo socota waa sheeko la magacbaxday nolosha wanaagsan waa mala awaal sagaashamaadkii la sameeyey oo ka mid noqotay sheekooyinka la isku wariyey ee sheeko xariirooyinka hirgalay ee luqadaha badan iyo dhaqamada badan loo bedelay haddii aadan sheekada ama mid la mid aadan hore u maqal isku day inaad garato halka ay sheekadani ku socoto inta aanay dhammaan waa nin lagu magacaabo Joe waxa uu shahaadada labaad ee maamulka ganacsiga ka qaatay jaamacadda Harvard waxa uu ka shaqo bilaabay suuqa saamiyada adduunka ee New York shaqadiisu waa mid buuq badan had iyo jeer lacag malaayiin dollar ah ayuu kala hufaa oo kala maareeyaa waa shaqadiisii ugu horeysay tan iyo markii uu jaamacadda ka qalin jabiyay dhowr bil kadib ayuu fasax shaqada ka galay waxa uu tagay jasiirad yar oo loo dalxiis tagay si uu buuqa magaalada New York uga nasto subax isagoo badda dacalkeeda iska fadhiya waxaa ku soo ag xirtay nin laash watay oo kalluumaysata ah ninkii ayaa laashkiisii ka sii degay isla markaana waxa uu ka dajiyay kalluun tuuna ah oo tira badan Joe ayaa salaamay markii uu ninkii salaantii ka qaaday ayuu weydiiyey inta saacadood ay ku qaadatay inuu kalluunkan tirada badan soo qabto ninkii baa ku jawaabay saacada aan badnayn ayay iga qaadatay maadaama meeshan aan joognay aan ku suganahay ay tahay meel kalluunka qani ku ah hadalla kaftan ayay labadiin in isdhaafsadeen Joe ayaa yiri hadda waa 9:00 subaxnimo maalin dheer ayaa ku hortaalla oo ku sugeysaa maxaad qabanaysaa oo ku qashaa ninki waxa uu yiri caruurta ayaan daruusta u akhrinayaa jimicsina waan tagayaa casirkii markay noqotay qoraxdu qaboodana xaaska ayaan kula qaxweynayaa maqaaxi halkan ku taal qaar ka mid ah dadka saboolka ah ee magaaladan degan ayaan wada booqan doonaa si aan wax u tarno fiidkii marka ay noqotana sida caadiga ah asxaab ayaanu qaaci wada tumannaa kalluun ayaanu bannaanka ku dubannaa dadka dalxiiskaana waanu ku soornaa Joe ayaa aad ula yaabay ninka nolosha uu ku jiro ee sida uu waqtiga u dayacayo waxa uu ku yiri haddii biyahani sida qani u yihiin ka waran haddii aad waqti dheeraada gelisa kalluumaysiga oo aad shirkad samayso iyo doomo kadibna aad kalluunka adigu si toosa dadka uga iibiso ugu dambeyna aad suuqa geyso aniga kaa caawiya inaad abuurto shirkad weyn oo bulasho oo dunida dhammaan ku faafta ninkii baa yiri howl xun maaha laakiin hawsha oo idil imisay nagu qaadanaysaa Joe is yiri ganacsi cusub oo rabix badan ayaaba halkan ka bilaaban kara ayaa ku jawaabay ilaa 10 sano laakiin wuxuu yiri haddii aan aniga aad ishaqaalaysiiso aan ka caawiyo waxay nagu qaadan kartaa ilaa 7 sano
waan gartay ayuu yiri ninkii kaloomaysatada ahaa kadib marka aan hawsha dhameeyna buu yiri maxaa dhacay jawaayay yiri waxaad gaaraysaa isku filasho maaliyadeed waxaad noqonaysaa nin milyaneer ah waxaad degaysaa meel jasiirad ah waqti badan ayaad u helaysaa caruurtaada xaaskaaga iyo asxaabtaada waxaad gaaraysaa buu yiri isku filasho maaliyadeed waxaad noqonaysaa nin milyaneer ah waxaad degaysaa meel jasiirad ah waqti badan ayaad u helaysaa caruurtaada xaaskaaga iyo asxaabtaadaba halka marka uu marayo ayuu ninkii kaluumaysatada ahaa indhaha walaac ka siiyey oo uu dhoola cadeeyey jowna hadalkiisii waa uu yara hakiyey labadii nin waa isgacan qaadeen iyagoo qoslaya waxaan filayaa in ay sheekadan yara maldahnayd oo in la fahmo halka ay ku idlaan doonto aan la sii garan karin xilli hore ilaa laga gaaro weeraha ugu dambeeya ee labada nin ay isku garteen waxaad moodaa in halkii laga bilaabay sheekada ee haddana ku soo idlaatay joe waxa uu ninkii kaluumaysatada ahaa ku soo celiyey ama barwaaqiya baraara uga dhigay inuu 10 sano kadib heli doono waxa uu iminkaba inta badan haysto sheekooyinka sida farshaxamaysan loo sameeyey waxa ay leeyihiin qaab dhismeed noocan oo kale ah waxaa xiisaha gaarka u yeelaya sheekooyinka noocan oo kale u dhisan waa in sadarada ugu dambeeya ee dhammaadka sheekada in ay dib ku celinayaan oo aad u noqonayso iyadoo aanan sheekada lagugu celin ee aad niyadda adigu dib uga ceshanayso inta in aad isku xirto waxay u baahan tahay qorshe qabanqaabo iyo hal abuur qorsheynta iyo qabanqaabinta sheekooyinka muuqaalka ah waa mowduucyo soo socda oo aan si baahsan uga hadli doono laakiin eriga ugu dambeeya ee hal abuurnimo ee aanan ula jeedin abwaannimo waa halbowlaha muuqaal samaynta muuqaalkan kanxiga ayaan ku macnayn doonaa oo aan ku faahfaahin doonaa inta aan ka haleelo inta ayaan iminka ku soo koobayaa muuqaalkan xeesha qisawarinta ilaa amin dambe ilaahay naga dhigo kuwa xogta dhagaysta inteeda xulka ahna kala baxa nabadgelyo.